السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفت يا قيمة يا غاية بدن ومسكين كذا قبر تمرة مشيت يا لملو البدنيد على ذاك جوكتين سلوا هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا هذا أصحابي ومسكين كمسكين أو قبر تمرة مشيت يا لملو البدنيد على ذاك جوكتين سلوا هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا هذا أصحابي ومسكين كمسكين أو قبر تمرة مشيت يا لملو البدنيد على ذاك جوكتين سلوا هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا هذا أصحابي وركي قدم بي شركة الأسرة مرة بدو إلى إرادة أي أن تجدونا. سلوا هذا من والباء جوكتين وعن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا هذا أصحابي وحاور يا صولا الشي فاضمة أعترف كلامكم جديد كغرنا رالي هذا أنا حق إلا ذا كجرت وفهم واي مركا صادقة كوحيقة دارانا كوحيقة غالي حسنة كوحيقة صادقة كوحيقة ناني عدا كوحيقة إيطاليانا كوحيقة دمانتو عن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا هذا أصحابي ملو الباء جوكتين ومسكين كي مسكين أو غبرتين برامي شطيلة ملو البدنيد على ذاك جوكتين. سلوا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركي وقدم بيه مقالة دو سمريم مضاح دو مامل قبل يديد وهاللي نحركو ذا أيان سوكو بدون دو إلهي رادو دقالكي قالك عيكا دعي وعيد مدى بلان يكر يكوغ عن رونادين ساكي ما دام حالي لقى التار رونادي سراكيل بلانو يكنا الله حري قدود مشار العام يكنا وين كدب قين دونا دو إلهي راد في ذوق الشارق راي لو ذاق أصحابتين من والباء جوكتو عن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابتي ذا صادق وعليكم السلام محمد قوليد عثمان وعليكم السلام لما انتوا على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا أردتكم يمسموها الشركة باي دفو أردتيسة حالة ديسة مامل قبل يضع وهاللي غفل بقى نحركة أمي يمسن أيان قصة وقادم دون ندو إليه مركا في ذوق الشركة كورم كنو بيحية لما انتوا على الله صادق عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في ذوق الشركة وردتي صادق الياس خاصنا هادو صقلي لما انت وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ذوق الشرقري لو ذاك سحبتين مر والباقي جبتي وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ذوق الشرقري لو ذاك سحبتين ادو الى يرادو شركة نوصة مريب يدقالك قالك عيو ايو نوغو ميمسن وقل دونا ادو الى يرادو مركو عارما يلان تلك الصومالي ذو الشاقنو لولا كسياسة دا انت كورمك ابو حسميو الله بقول جارسين يدو إلى يراد هنقلنا إن سياسة الدلك هنقلنا محمد عبد الله فرماجو إن أرط الله لك سياسة الصعدة وبنوني بنوني أنا مرك أوب الله إذا كقولي ست لكن هذا وحي ليهين أبي ترى أنا كأولم يارتنا أنا كبدن دن وحي ليهين فرض الله يسكون فانش يسكون فرض سلجوا الله يسكون فانش هذا البرحدة نكين أدو إلهي له محمد عبد الله فرماجو وانين يسكون كالسون وانين كالسوني شعب كقبة وانين قفل بقى صوماليا قفل بقى اللي بان كالسوني كقبة قفل بقى أق إن دل كان أي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال لي سويت عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أن عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمانتين إلياس دمانتو عن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا في ذوق الشرقري كورم كنوبوعية دو إلهي رادو مركا إن صومالي ذو حيترا سرم وغضي السؤال كنا ذوين محمد عبد الله فرماجي وقوليس كرسونين واسكو قبا لكن نمان كرسونين واسكو قبا نوام مامل قبل هذا وهذا اللذو مركا آتي سنوول بموجود قوني كالي دني وأجيء إن صومالي اسمته وهذا الذي يسكمي ذا إنه قل مذ قدام هستري كبعدني الكفتن هذا الكفتن وإيري أرتوا وماشي أنجون وماشي أرت الدول النماذج اللي قد هيدت ما أنت وماشي الدول النماذج اللي قرر هادني أرتوا هذا القفل بق وفاهمك وهذا القفل بق ودريمك لكن ده كقار سكال دي وفاهمان يضل الربع يروح على قاشة يا اللي يقوله هو كفتر يضل يروح على قاشة يا قال الربع يا اللي يقوله هو كفتر ما
marka reegal midab intaasaa ku filan. Horta madaxweyne lafta green aadan uga mahad celinaya isaga go-aankiisa waa cadda. Wuxuu sheegay in uu dowladda Soomaaliya mowqifka golaha wasiirada iyo madaxweynaha uu soo dhoweynayo. Marka dadku isku mid maaha. Marka videoga sheergaray koorumka noo bixiya, wacalaykum assalaam Xamdi, wacalaykum assalaam Nadiira, wacalaykum assalaam dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka qof walba salaanta waa in ka qaaday videoga sheergaray la wadaaga asxaabtaad. Marka waxaan rabnaa ujeedka ugu muhiimsan aan ka hadlano waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye noogu muhiimsan in horta la kala saaro shirarka socda iyo dowladnimada. Shirkan waxyaabaha ay wada sheegayeen ama ka wada hadlayeen waxaa ka mid a dowladda Geelmudug, dowladda Puntland, dowladda Koonfur Galbeed. Horta waxa dhan wada dowladda ahay, waxa dhan wada dowladda ahay. Nin maamul goboleed ama maamul state ku tilmaamay intooda ma jira. Nin walba wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku leeyihin. Wixii oo dhan horta dowladda laga dhigay. Qof walba marka qofki waxa fahmaya dani aqligiisa sidaas, laakiin isaga ma fahamsan. Laakiin dadku wuxuu sheegayaa inay wax fahmaan, laakiin dadku fahmi maayaan. Intaasoo wax laysku haysto. Marka waxaan ka codsanayaa videoga sheergareeya waa mahadsantihiin dhammaantiin, waxaan leeyahay waa guulaysanana. Marka aqliga intaas ku ogaado. Marka waxa laysku haysto horta waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa loo ordayo loo shirayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa la raba in la maamulo waa shacab. Dani wuxuu maamulo waa shacab Puntland. Qoorta Gareyna waxa uu maamulo waa isheeg maxallahay shacab. Lafta Gareyna waxa uu maamulo waa shacab. Dhuxuleysta wuxuu maamulona waa shacab. Waarana wuxuu maamulo waa shacab. Shacab waa horta wax loo wada ordayo. Laakiin nimanna waxay ka tahay inay shacabka iyo dalka wax u qabtaan. Nimanna waxay rabaan inta ay meeshaasi ku yimaadeen lacag iyo tuugnimo ayay rabaan haddana inay warkayga si fiican u dhegeyso. Ay haddana rabaan inay haddana ay dowladnimadii yidhaahdaan hadday dowladdu dhalato maamulkan waa u dhammaatay, hadday Muqdisho lugaheeda ku istaagto waa noo dhammaatay, ay haddana ku xisaabtamayaan. Wax walba oo Muqdisho ka imaanaya iyo wax walba dowladnimada ka imaanaya waa la diidan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa nabadoon waa maadsan tahay, kaafiya waa maadsan tahay adigana, dhammaantiin dadka gadaal kasoo galo dhan waxaan leeyahay waa maadsantiin videoga sheergaray la wadaaga asxaabtiin. Waxaan rabaa marka qof walba inaan u sheego horta waxa loo socdo waa dowladdeen, waxa la rabo in laga hor yimaadana waa dowladda hadda jirta. Ilaa in rutan laysku sheego waa laga maarmaane. Dowladda maanta jirta wax ma qabatay mise ma qaban? Dowladdan maanta jirta haddaysan waxba qaban, maamul goboleedada xaqay u leeyihin inay naga ridaan. Waa in rubta laysku sheego ilaa inay dowladda ridaanay rabaane. Marka waxaa la rabaa in loo sheego in la yidhahdo maamul goboleedu waa saxantiin, dowladdan waxay qabata male, meeshaana dowladda ma joogto, tuugii Mooryaane iskugu tagtay, waa maasantiin dalkii dadka badbaadiyay. Waa la dhihi karaa. Haddii laakiin meesha haddii dowladnimo joogto maxaa loo baahan yahay? Dowlad dalkii dadka badbaadinaysa oo fiican oo dowladda wax qabanaysa oo dalkii dhise oo ciidankii dhise oo shaqaalihii mushaar siinas. Wararkayga si fiican dhegeyso. Haddii maanta aanaysan in la dumiyo miya mise inaan niraan hala daay? Waa intaas inay dadku fahmaan, intaas dadku waa inay fahmaan. Marka waxaan ka codsanayaa videoga adna waa maadsan tahay, ana waa maadsan tahay, dhammaantii waxaan leeyahay videoga sheergareeya Sharmaaki Cali waa maadsan tahay, dhammaantii waxaan ka codsanayaa waa maadsantii dhammaantiin. Fikradiina Cabdirasaaq laftigaaga waa soo dhoweynaya fikirkaaga. Anaa wixii caya leh mamnuuc nagaha, laakiin waa kusoo dhoweynaya fikirkaaga. Marka fiidiyowga sheergaree, 30 sano ayuu dalka dhibaato ku jiray. Maamul goboleedada waa aadi doonaa, dagaalka gaalkacyana waa aadi doonaa. Haduu ilaah yiraahdo fiidiyowga sheergaree, koorumka noo buuxiya. Marka waxaan ka sii hadlano waa adkaynta dowladnimada. Waxaan ka sii hadlan maanta dowladda noo dhalatay, maanta dowladaan haysana, maanta dowladdii la rabaan haysana, in la taageero miya mise in la rido? Soomaaliya haddii maanta dowladda ay haystaan ay rabaan inay iska ridaan, iraa lahaada
meeshaan isoo wax yiri leefka markaan ku jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Raalli hada qaali waa maasan tahay fiidiyoga sheer garay kooramka buuxiya, horta kooramka buuxiya komediyada marsalaanta daayn ka qaaday joojiya fiidiyoga kooramka noo buuxiya, horta kooramka buuxsamo si aan diiradda u saarno khudbadahoodii. Nin walba waxa uu ka hadlay muhiimadda shirka isku soo wada duubo, maxaa ugu muhiimsanaa laga fahmay, ilaa nin walba mujad gooni uu ka hadlayay, mid walba mid wax uu qaatay waqtiyadii dalka meelo laga soo maray, waxyaabo badan ayay qaateen, waxyaabo iyaga laftigooda afkooda isku dilay. Waxaa la rabaa markaa tiraahid dowladdan meelaha laga keenay, markaa tiraahid oo aad tiraahid dadaa u dhintay, dadaa waqti ku lumiyey, dadaa wax uga tanaasulay, maanta dowladdan meeshaana la keenay, marka aad tiraahdo micnaheeda adeeb ku qabanaysaa laftigaagina u tanaasish. Laakiin dadku Soomaali saas waxuma yaqaanaan. Marka waxaan codsanaya inaad fiidiyowga sheer garaysiin. Qof walba waxaan leeyahay waa qabashada waa nohadhow, inikoo maasan cidna ma soo qabanayo, qabashana kuma qorin, laakiin fiidiyowga sheer garay kooramka noo buuxiya inikoo maasan. Marka waxaan rabaa inaan marka u sheego dowladdu maanta hadday fiican tahay marka, oo dowladdu inay maamul goboleeda la shaqeeyaan ay mudan tahay, oo ciidanka amniga laga shaqeeyo sidii ciidanka laysugu dhafi lahaa, sida ciidanka Puntland iyo Galmudug laysugu dhafi lahaa, ciidanka Galmudug iyo Koonfur Galbeed laysugu dhafi lahaa, sida ciidanka Hirshabeelle iyo Puntland laysugu dhafi lahaa, sida ciidanka Ishaq Maxallahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laysugu dhafi lahaa, oo ciidanka la wada qalabayn lahaa, oo dalku hal ciidan yeelan lahaa, oo madaxweynaha uu cilaamiyey in shirkii amniga dalka oo maamul goboleeda qayb ka yihiin laiskaga imaan lahaa, si laiskaga kaashan lahaa. Waxaasoo horumara uma jeedaan, waxaas oo socda uma jeedaan. Waxaa u muuqata kursigooda axmedooba dowladda wax uga soo horjeedaa inuu joogo, maxaa yeelay dowladdii tan ka horreysay ayuu ka diiday inuu booska baneeyo madaxweynihii hore. Wax walba xad shiiqaa ka tegey, wixii xun baxad shiiqaa ka tegey. Maamul goboleedadan isagaan ugu dhisay awoodda intaas laga sheeganaysa, hadduu dhihi lahaa awooddaas ma lihdiin, waa laynii talayaa dowladda hoos tagtiin, maanta dhibkaan ma maree. Laakiin wuxuu yidhi dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda wixii wiil dowladda laga dhigay, iyakana waxay ku leeyihiin dowladda Filla Soomaali ee Muqdisho ayaykana wixii dhan dowladda laga dhigay. Marka axmedoobe xasan sheekh ayuu xoog ugu celisaday, farmaajana wuxuu rabaa inuu xoog uga celisado oo meeshaan sii joog. Wax kale dowladda mauga soo horjeedo. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, qof walbo ifiirsanaya, waxaan ka codsanaya inaa fiidiyowga horta kooramka noo buuxisid. Maanta haddii dowladdu ay fiicantahay oo shaqaynayso, oo hay-adihii dowladda la dhisay, ciidankii la dhisay, amniga la xaqiijiyey, ciidamada danab iyo gorgor maalin walba ee howlgallo wadaan, ciidankii nis habeenii maalin joogto wadan howlgallada magaalada Muqdisho, ciidankii dowladda la dhisay, dhaqaalihii shacabka, dowladdu waxay iska xil saartay inay qof Soomaaliya oo dhalinyara ee waxbartay dowladda ka tirsan xuquuqdiisa helo, oo caruur iyo ilmo iyo kari iyo ku xiriiraan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duurka jooga mushaar joogta u helaan, waxaasoo dhan dowladdii qabatay oo maanta amniga magaalada Muqdisho laysku raaxaysanayo, oo qaraxyo ay bishiiba meel yar ku aasaan oo meel qashin iska dhex dhigaan sidii shalay oo kale, oo Ilaahay dadka badbaadiyey, qofna uu isku dhiman, oo ay meel dhigeen bac qarax ku jirto, oo ilayhin waddadaas arigmay elboorka aadaysa inaan qaraxino abarageerisa intaas keliya ka tah. Waa baabaceen nimankii, waa laga adkaaday. Ilaaha dowlad sharaf leh iyo ciidan shaqaynaya, ciidankii la rabay ee dalka u shaqaynaya la helay. Haddii marka intaasoo dhan iyo dowladdu ay qabanayso, haddii maamul goboleedadii ay leeyihiin tanu dowlad maaha, warkeyga si fiican u dhageysta.